الشير صحافيات كانوا قبطي مدحوينها كواد مامولك خاتمة ستيت اوف سوماليا أحمد علمي عثمان أحمد كراش أياو كجه الله ور أو كشيجين وياه كتر كتانو لجسي جاي ورباهين تقاركود مدحوينه وحو شيجين ور كانوا وياه مثل دونين لقوي قص معدة يشتريتان كمامولك خاتمة وشيجين وتاجنت هاي مدن مدى ومدى صوماليات وحنا وشيجين ثانيا يسان وحبا ولماينين غروبتا شعوبتا غير خاتمة يجو تاجرة مدن مدى دلك صوماليا waxa uu sheegay in xilliga warkaasi lagu soo bagay tahay xilli markaasi safar shaqo ugu maqnaa xariyaha ciidamada maamulka Khaatumo ee Jidda Nugaaleed madaxweynaha oo muurahaasi ka hadlayana waxa hadaladiisii kamid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan war-saxaafadeedkan maanta aan qabanayna wuxuu ku saabsan yahay war kutana ama aan saliya raad lahayn oo laga sii daayay TV-yada sida Universal oo kale intaan ka u galin waxaan salaamayaa bulshada reer Khaatumo waxaan mahadnaq u celinayaa dawladda federaalka waxaan mahadnaq u celinayaa oo kale maxay ay tahay isimada reer Khaatumo jiitanka bulshooyinka reer Khaatumo oo dhan meel kasta joogeen beenahaasna ma qaadato waxaan idin cadeynayaa warkaasi war saliya raad leh toona maaha waxa la igu yiri waxa Axmed baa wuxuu yiri waa Khaatumo waa leecaysaa Khaatumo ma leecayso mana burburi doonto waxaan idin sheegayaa sidee ay u burburtaa waxa shan beelood baa ku bahoobay ilaa inta hadda rasmiga ah Khaatumo maamulkeeda araaji badan iyo maxay ay tahay codsiyaal badan waanu haynaa waa meel Soomaaliyeed oo Soomaalida rugteeda bayskii Soomaalidu ka bilaabantay waxay haystaa jaranjaradii federaalka ayay sii koraysaa waxaan qabaa waa bayska qura ee salka waa rukunka koowaad ee Soomaaliya midnimadeeda waxaan u sheegayaa dadkaas waxa maxay ahayd la wareegaya war sidee u leeci kartaa Khaatumo waxay dheega ku haysaa darafka waxay ku haysaa kilinka shanaad way ku haysaa halka kalena waxay ku haysaa ahlu sunna wal jamaa iyo ilaa maxay tahay caabud waa waxay kale ku haysaa galdogob iyo halka area inaga xigta shanta beelood ee aan waa ku bahawd waxaas oo maxay tahay tora iyo taageerayaan way leedahay waxa u maqan oo dibadda u wareegaya Caliyo iyo rag kale Caliyo waxa weeye waa Cali Khaliif iyo Cali Ciise iyo Cabdikariin iyo baa u wareegaya taqaaniin sidee u leecdaa raggaas Soomaaliya ugu magac roon oo ugu maxay ahayd macrifad roon haday adduunka tahay haday hay'adaha tayba waxay gaadhay ilaa muddo dhowr bilood ah bay waxay gaadhay Istanbul oo aan cid maamul gaadhay wali jirin isagoo inta jira marka waxaan u sheegayaa bulshada reer Khaatumo TV-ga Universal leeyahay laga bilaabo saacadan aan hadlayaa warkayga maqashaan in la bangareeyo oo guri walba laga siibo oo aan la daawan karin waxaan kale u sheegayaa looyarada reer Khaatumo inay degdeg u soo gareeyaan maxkamadda la tiigsadaan waxaan rajaynayaa inaan dhawaan maqlo taas oo kacday oo albaabada loo xidhay ethics bay leeyihiin miidiyaha ethics buu leeyahay adanka kale madaxweynaha oo ka hadlay dilkii dhawaan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dawladda Puntland oo taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliska oo ka soo jeeday deegaanada Khaatumo waxa uu sheegay in dilkaasi looga minan fadhiyo in maamulka Puntland uu meel ku sheego waa sida uu hadalka waxaan taasi u dirayaa qoyskii iyo ehladii uu ka gooliyay iyo reer Khaatumo dhan korneylkii Cabdullaahi Saalax Maxamed oo nadaro ku magac dheeraa ninkaas oo ahaa nin sarkaal weyn ah oo ka soo shaqeeyay 18 gobol ee Soomaaliya ay leedahay laguna dilay si bareer ah magaalada Garowe ilaa haddana aan wax jawaab laga bixin
waxaanu moodaynay maamulkaasi haddaanu dee isaguba luku lahayn inuu hadda jawaab ka keeno oo ciddii marxuumkaas falkaa geysatay in maanta gacanta lagu hayo runtiina jawaab cad baanu ka doonaynaa oo degdega in maxay tahay maamulkaasi uu ka bixiyo garow si kastoo ahaataba wararkii habeennimadii xalay ka baxay qaar ka tirsan telefishinada dalka Soomaaliya ayaa waxay markaasi buuq badan ku abuureen sida warbaahinta Soomaalidu ay u sii baahiyaan ama u sii daayaan warar markaasi aan la hubsan xaqiiqdooda iyo halka ay sal ku leeyihiin iyadoo sida uu sheegay madaxweynuhuna muuqaalka warkii habeennimadii xalay ka baxay qaar ka mid ah telefishinada Soomaalida oo ahaa sawir iyo cod la isa saaray isla marhaantaasina ay isku rakibeen dadan haba yaraatee qiimaha xorriyadda qowlka iyo weliba saxaafadda waxba ka aqoonin Ahmed Ali Faarax TV-ga qaranka Soomaaliya magaalada Laascaanood